qarka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Gabile ayaa waxa ay ka hadleen ayax ka dilaacay deegaanada galbeedka gaar ahaan degmada Dar es Salaam. Odayaashani oo u kurgeliyay xaaladda ka jirta tan deegaanada hoos imaada degmada Dar es Salaam ayaa waxa ay intii ay ku guda jireen kormeerka iyo sidoo kale intendenta ay la kulmeen howlwadeenada wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland oo ku hawlan la tacaalida iyo sidoo kale ka hortaga ayax ka dilaacay deegaanada guud ahaanba Soomaaliland kuwaas oo ku guda jiray isla marahantaana la dagaalamayay ayaxa ka dilaacay deegaanada hoos imaada degmada Dar es Salaam. Odayadani salaadiintani sidoo kale madax dhaqameedkani oo ku guda jira howlahoodani kormeerka iyo sidoo kale intendenta ayaa waxa uga warbixiyay xaalada haatan uu ku sugan yahay degmada Dar es Salaam iyo sidoo kale la tacaalida ayaxani faraha baan ku haya deegaan daaqsimeedka deegaanadaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ee degmada Dar es Salaam oo aynu ku suganahay degmada Dar es Salaam qaybo ka mid a waxaa halkan nagu soo booqday oo annagoo howlgal shaqo ku jirna annagoo ah tiimkii wasaaradda beeraha iyo isuduwaha wasaaradda beryahanba howl ku jirnay la dagaalanka ayaxa waxaa sharaf weyn noo ah oon aad iyo aad u soo dhoweynaya oo aan xilkasnima ku jirto nagu soo booqday salaadiinta kala duwan ee hareerahayga taagan hadday suldaan ismaaciil, suldaan abdusalmaan, suldaan cumar, suldaan axmed iyo dhammaan odayaasha waxay muujinaysaa sida xilkasnimada leh ee nimanka madax dhaqameedkii ay noogu soo gurmadeen ee annagoo howl qaran dadaal qaran ku jirna ay noogu yimaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii ka kala socday gobollada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Gabile oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ismaaciil Sheikh Cumar, Suldaan Axmed Maxamed Culahaya Abusalmaan, Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale Suldaan Axmed Aw Cali kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a uga hadlay ugana dariceliyay kormeerkani haatan ay ku hayeen deegaanada hoos imaada degmada Dar es Salaam ee haatan ay ka socotay howlmaameedka lagula tacaalayay ayaxani dabargooyay deegaan daaqsimeedka Soomaaliland. Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalka ballaadhan ee aanay waxba ula harin waxay taag iyo tabar haysay baa iskugu keentay wasiirka agaasimaha guud isku duwayaasha ka gobolka ka degmada Dar es Salaam dadaalka ballaadhan ay ka geysteen ee dhan walba ah intii tamartooda iyo taagtooda waxba kalaba harin aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin oo waanu ka warhaynay siday hawsha ay u wadeen iyo dhaqdhaqaaq ay u wadeen muddo saddex cisho halkan dagaal bay kula jireen iyo madaxa tiimka ayaxa oo isaguna wallaahi si aan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan raggaasi way rag aad iyo aad inaga mudan wixii awooddooda iyo taagtooda waa aafo qaran waxaan maanta meesha ka dhacay waxay nooga baahantay hor marka saa loo eego hadal kale ma leh waynu arkaynaa waxaynu awood haynay lagama hakran dowlad iyo shicib iyo cid walba kama hakran laakiin waa aafo qaran oo ilaahay inoo keenay taana waxaan kaga bixi karnaa alla ka cabsi iyo baryo iyo ilaahay aynu gacmaha hoos dhigano ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaankayna abuuray inuu aafaadka nimca waliba nusqaalahe nimcadii aynu ku diirsanaynay waynu maasha allaysnayn barwaaqadii aynu haysanay inuu ilaahay inaga dulqaado aanu ilaahay nagaga rogin junuuddiisa inuu ilaahay inaga dulqaado waa junuude ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu junuudda inaga dulqaado wixii bil aadan uu giriflaynayo tamara waxba kamaynaa arag cid lagu caraananayo arrintaa ma jiro baabuurtii lixdii gaari ee ay wasaaraddu lahaydba way joogaan degmada Dar es Salaam. Joognaa degmadii Dar es Salaam oo aanu la kulanay tiimkii ka socday wasaaradda beeraha oo saddex cashaba imika halkan dadaal badan ka waday dee sida inoo muuqata aafo xoogle ayaa meesha ka dhacday dhulkii wax ka baxayeen oo dhan bahalkaasaa ku fadhiistay muddo badanna waynu maqlaynay hadalkooga iyo qayladooda laakiin dee awooddeenna iyo dhaqaale aynu haysano kooban awgeed ayaad moodaa iyo bahalkii oo inaga xoog badan oo dalka meel kasta oo aanu ka laabno ilaa iyo maalmo dhoweyd waxaan u baxnay burcaanu tagnay waddo kastood socoto bahalkii baa jooga dabeetana waxaad moodaa aafo inuu yahay xoog leh ilaahay waxaanu weydiisanaa inuu ilaahay inaga badbaadiyo bahalkan itaalkeennuna uu kooban yahay waxaanu aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha wasiirka isku duwaha degmada iyo tiimka ka shaqaynayay madaxa ayax oo aada mooddo inay dadaal badan ay saddexdan maalmood ugu dambeeyeyna wadaan meelo badanna inay ka sifeeyeen iminka lasoo sheegayo intii ay maalmahan wadeen oo dhan aada mooddo inay ka sifeeyeen iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda tiimka wasaaradda beeraha ay usoo dirtay ee ah sida cajiibka ula dagaalamaya ayaxan aafada ee dhulkii dhameeyey koronkorada aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya waan ugu soo dhoweynayaa
جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيحي عبد الوان كوان بريان اي سكونا تلابوين كوكا قاضي هولها اي حيو هولها كلا ان اعتراف لانت ادي ادمن قصور دوين ايا اقاسمها وسارة دبيرها ايو يسودوها دقمدة دار السلام لما انتو دبا هول عجيب اي وضان سوانا اكسنة واي اقد داليان الله الله قبطان لنا سيدا عرقتان وحا وحن شوقنا اقاقاركا دار السلام وحا كوهب صدي ايح بريهان باين وسارة ده ايو تدوينها قبل ده نوكرنا انو لغا عبان ايو اوچري حوق فرباس بكو هيلا ساكا ونار كيني بيرها سان صوم مرأي بيرها بدم مرحيي وسارة دو وسيركا اسو دوياشا اقاسمها يتيم كان عودة مصيف بيعان بيهاو شوو دان